kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada uu ka arimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu ka dhacay degmada dhuusamareeb. Warkaasi waxaa dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax. Kulankan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe, saraakiisha Horka Ciise, ciidamada kala duwan ee maamulka Central State ayaa maanta ka qabsoomay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Central State, waxaana diiradda lagu saaray arrimo la xiriira dhanka ammaanka. Saraakiisha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankan lagu gorfeynaya arrimo la xiriira dhanka ammaanka, kuna muujinayaan dareenkooda ku aadan waxqabadka looga baahan yahay. Waxaan ka ciidan ahaanna ku u taagannahay doorkanaga ciidannimo inaan ka qaadanno nabadgelyada dhammaan waddanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa sanadkan, sanadka xiga, in aan meeshan hadda aan ku xafladaynayno meelo ka ballaaran inaan ku xafladay doono oo aan maamul ahaan iyo amni ahaanba aan gaarsii doono haddii Alla yiraahdo. Marka la yiraahdo dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaad ogtihiin waxa uu ka kooban yahay saddex gobol, waa Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa inta hadda gacanta ka maqan sanadkan sanadkiisa kale in ay gacanta soo geli doonaan haddii Alla yiraahdo, oo ciidamada dowladda gobollada dhexe ay ku xafladay doonaan meelo badan. Waxaan rajaynaynaa in ay xafladdaanu sii socon doonto haddii Alla yiraahdo. Ayaa maanta waxaa shaahid ka tihiin oo aad aragtaan dhismaha wanaagsan, tayada ay leeyihiin ciidamada qalabka sida marka laga bilaabo ciidamada militariga ee qalabka sida iyo kumaandooskooda, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska oo u taagan inay gacanta ku dhigaan dambiilayaasha qaabka ay u dhisan yihiin, maanta indhihiina marqaatiyeen. Walaalayaal, noloshu waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa waa amniga. Waxaad maanta haysataan amni la isku halayn karo. Gobollada dhexe waxaa ka jira amni la isku halayn karo. Amnigaasina kuma imaan cayaar, cayaar kuma imaan. Dhiig baa loo daadiyey, shuhadaada loo ducaynayey. Waan maanta harsanayna hooskoodii, dhiiggoodii baa loo daadiyey. Kuwa nool oo hadda jooga u taagan, kuwa naafoobay iyo kuwa dhaawaca oo hadda jooga ayaa u soo halgamay. Cayaar kuma imaan nabadaani. Waxay ciidamada geesiyaasha ay u sii taagnaan doonaan oo har iyo habeen u soo jeedi doonaan ilaalinta, ka hortagga cadowga midab kasta uu leeyahay iyo magac kasta uu leeyahay. Nabad sugid waxa waaye ciidamo baraatikaal u leh iyo tababar iyo khibrad dheeraad ah. Ka hortagga fal aan dhicin ka hortagiisa iyo mid dhacay ka dabategiisa, tababar baraatikaal u leh, sirdoon xeelad dheer raada leh oo baraatikaal tababareed haysta leh. Waaye waxaad ogaan kartaan sida ay u howlgeli doonaan iyo shaqadooda. Intaa ka bacdi waxaan uga digaynaa dhammaan bulshada inaan lagu qaado doonin maamul goboleedka gobollada dhexe inta uu ka arrimiyo hub sharci darro ah. Awalan waa uga digaynaa. Midda labaad waxaan uga digaynaa maa maxay ciidamada nabad sugid. Nabad sugid boliis oo kale maahan. Dembiyada aad adag oo dangeroska loo yaqaan ima qatarta ayay ka hortagaan. Waxa ay meel lagu soo degday karo saldhigyada ciidamada nabad sugidda. Waxay aadayaan qofkii dembi lagu qabto oo dembiile oo ciidamada nabad sugidda ay gacanta ku dhigaan. Waxay aadayaan hay-adaha degmooyinka markaas qofkaa dembiilaha laga qabtay. Ma ay ku soo degdegi karaan xabsiyada ima xarumaha ciidamada nabad sugiddu ay degan yihiin? Waxaan uga digayaa bulshada dhammaanteed iyo ciidamada qaarkoodba deriiska ciidamada nabad sugidda qofkii sharci darro ku qaataa wuxuu la kulmi doonaa caqabad aad iyo aad u foolxumo badan iyo oo tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Ammaanku, dadka ammaankooda aan u taaganahay oon har iyo hamiin aan u soo jeednaa, waxaan ka doonaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku wargelinaynaa in aanan u dul qaadan doonin cid kasta ee isku dayda inay qalqal geliso maamul goboleedka gobollada dhexe iyo ammaankiisa. Kulankan maanta ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka iyo taliyaasha ciidamada ayaa imaanaya
حيل دوان لقلبي إذا ماذا مامل كقبلة ده كوا أمامي دم بكوه لنا رمل الحريرة دنك أمنك أحمد عبد فارح تيفيق عالمي قال الصومالي كيبل دوس مريب.